بڑا صاحب کو گوبل کا ساحل یا مانتا وحا شاہد شرف قدونسی عقاش گوبل کا ساحل وحاین عقاش شاگن انو قدومیو شاہد شرف تانی او کم مطایستی وحا قبض یکل دوان او کهر گلی گوبل کا ساحل مناسبت لگو قبطی حفیز کا معامل کا گوبل کا ساحل ایا وحا گوب چوگا ها بڑا صاحب کا گوبل کا ساحل حقایا فلین تا دولت دا حسی حقایا ها گوبل کا حل دبانو یا عقال اگو هرین تینا وحا حل کاسی کا لی چیف عاقل حسن شق يا حلبان محمد علي ديري وحيني كورمين شهادة شرف تاني اي مانتا قدوم يا قول كاي قدوم سيين عقاشني هدان الله يقول الله هدقان كه وحوي حفلة نكو قدوم سينينو قدوم يا قول كه شهادة شرفت شهادة شرفت كاسو نكو قدوم سينينو هول بريهن بسو سعوتي او تولوين كا تقمدا هي قول كبا كمدا تدكي بارك عياش عيا بارتو اي ساميسي راشين لوقي بناي قدومي سقو تاك دادالي إلايا كتساي سييه وشي استقران كووها يو قدانيا ايا ويحو اوغاري تولو ينكا انو سوشيق انو افريا افرتن تولو كا قوبان تقمو دقم رونتي وحان كامرا كعيا احمدين ويهاي قدومي بسيل او ساعات كستا ايا قوب كستا او قوبا هاتبا ديليس وقاشا ايا مدحة داقان كوي قوبال كوي ارنتان ايوسو بابولين in runtiyan kuma hadnaqno oo kaaga mahadnaqayna uqaashana waan ku hambalyeynaya arinta ay suubaabuleen kulliga golo deegaan ahayn anaguna maadaama waa tahay masuul waqtigeega muddadeedana la shaqeynaya in anaguna shahaada sharaf ah dan shahaada dahabeed anagoon ku siino bara saabka gobolka saaxil injineer ahmed usmaan xasan xogayaha fulinta dawladda hoose ee degmada barbara abdi kareen aadan cad xogayaha gobolka saaxil saad ciise umar oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay ka warameen wada shaqeynta ka dhaxaysa uqaasha gobolka saaxil maamulka gobolka iyo ka degmada barbara waxayna uqaasha uga mahadnaqeen sida fiican ee ay ula shaqeeyaan gudoomiyahan ilaahay subxaanahu wa ta'ala wuxuu ku guuleeyay in hawlo dhinaca nabadgelyada ah arrimo taagnaa muddo 20 sanadooda reer dad wax kale laayay muddo 20 sanadooda oo aan wada hadlin oo aan isaga imanin ayuu gudoomiyaha ilaahay wuxuu ku asturay oo ku guuleeyay isaga maamulka gobolka iyo maamulka degmada wada jira inay hawshaasi dhamaato oo dadkii ku kala qaataan ehelka ku walaaloobaan runtii sharaf weyn bay maanta noo tahay inaan kasoo qayb galo ee shahaada sharafta gudoomiyaha gobolka la gudoonsiiyay ee uqaasha gobolka qaar kamida ay gudoonsiiyeen ee gaar ahaan uu ku saxan yahay Shiif Aqil Xasan Shaqale ee waxayna muujinaysaa runtii isku xidhnaanta ee maamulka gobolka iyo degmada iyo uqaasha iyo deegaanada isku xiran yihiin ee waxa lagu xusay gudoomiyaha ee sida sharafta leh uga qayb qaatay in maamulka guud ahaan gobolka ee gaar ahaan in shaqadii ugu dambeysay iminka oo ahayd qaybinta raashinada gobolka soo gaaray oo si cadaalada maaragtay u dhacday runtiina sharafta guud markasta cidda ugu sareysa gobolkun baa qaadanaysa inkastoo dee tiimka o dhan la wada shaqeeyeen anaguna aad iyo aad baan maxaytay abrishid garaynayna una soo dhaweynaynaa aad baan idinku mahadcelinayaa sida sharafta leh ee maamuusta leh ee aada xafiiskayga igu timaadeen isla markaana shaqadaydii caadiga ahayd ee marka horeba aan u idmanaa aad garateen haddana inaad shahaado sharaf igu siisaan shaqadani waa shaqadii marka horeba inaan qabto aan maxaan ku dhaho idmanaa inaan bulshada ugu adeego hataa saa idinkiina maxaan ku dhahda igu tixgelisay inaad baad ugu mahadsantiin runtii hawsha waxa weeye aynu soo sheegnay ugu dambeysay imika laga hadlayo waa ah raashimada waxaa laga yaabaa raashinkii marka hore la qaybinayo waqtigu lahaa waqtigu markuu dhammaado waxaa la rabaa in haddana mar dambe la dalbado la yidhaahdo noo kordhiya waxaanu ka codsanay dadkii markii hore bixinayay ee la siinaya 2000 ee qof ahaa taymkii mar haddu ka dhammaaday in loo kordhiyo weliba baahidu kulli ma dhammaatee intaa iyo inka badanna na loogu daro runtii aad baan ugu mahadcelinaynaa maxaan ku dhahay hay-addii maxaan ku dhahay WFP oo raashinka soo naga ogolaatay iyo gaafo oo ahaa NGO-gii isagana la sii siiyo runtii ah maxaan ku idhahday NGO gobolka waa Cabdirasaaq Qaasim Jaamac wararka telefishinka Somali News magaalada Berbera